waxa waqti xaadirka garabkayga taagan qaran qaran oo ka mid ah dumarka inta badan u ololeeya qaranimada Soomaaliland qaran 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 oo ku soo dhaweynaya marka hore telefishinka MM ku soo dhawow waxa lagu arkay adigoo ururka uu hoggaaminayo Saleeban Xagle Toosi wasiirka hore caafimaadka campaign gareynaya bal ururkan maxaad ku dooratay campaign gareyntiisa waxaan ahay dumarka Soomaaliland qaranimadeeda jecel magaceeda iyo sumcadeedana jecel kuna weyn tahay waxaan aad ugu faraxsanahay maanta ururkan iyo hankan iyo himiladan uu Saleeban ka dhabeeyey waan soo dhaweynayaa maadaama uu yahay ururka Soomaaliland maaha magac yar maaha in haddii eebba ku roon yahay wax la dhayalsan karo Xagle Toosiye han buu leeyahay hankaana waxaan leeyahay ha loo rumeeyo ilaahay ka sokow cidda u rumaynaysaa waayo waa shicibka Soomaaliland shicibka Soomaaliland waxaanu leenahay war idinkunbaa Saleeban wax ka dhigi karaa war idinkunbaa Saleeban kor u qaadi karaa waxaan la hadlayaa beesha uu ka soo jeedo ee calanka yare baase habaaran sita waxaan idin leenahay Soomaaliland baa sharaf iyo sumcad ku leedihiin war Soomaaliland haydin deeqdo oo Soomaaliland iimaankiina iyo miirkiina ka daadajiya shalay waxa ku cabanaysay Soomaaliland la wada leeyahay ma jirto war maanta haysa Soomaaliland la wada leeyahay ya de halaydin arko annagu haddaanu beesha dhexannahay ee waliba isaaq aad baan ugu faraxsannahay Saleeban hankiisa uu ka dhabeeyey weliba waxaan hubaa inaan naf iyo maal dadka la garab istaagaya anigu aan ka kowahay guul iyo gobonimo Soomaaliland waarta war waxaan idin leeyahay calanka yare xuno idin waalay kolba meel yar idinku afar qof la soo istaagaysaan war kan wax ka qiimo badan ma jiro kanaa qiimo ku leedihiin oo sharaf ku leedihiin oo hankiina iyo himiladiina aa ka rumaynaysaan wallaahi billaahi tallaahi baan ku idhi kaasidataani bluug iyo cadaanka inaanu han lahayn oo ayada aan waxba ka ahayn run laydinma sheegine annaka runtaydii sheegayne kana wax ku tino magac iyo maamuus ku leedihiin iimaansada shalay baa ku cabanayseen waxaanu doonanaa Soomaaliland la wada leeyahay maanta haysana maanta laydinka arko dhulbahanta cabashadiinu badatay maanta waa la soo aftaray Saleeban ninka taageer waana waxaan u arkaa nin Soomaaliland diida Saleeban wuu guuleysanayaa insha allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo madaxweyne Soomaaliland maamula imaca aad u dayn weydo ka ku xiga Saleeban waanu saarayna Saleebanna waxaan leenahay siyaasaddu waa socod barade soo soco Saleeban intaa wax badan baa lagaa baran doonaa annagana aad naga baran doontaaye.